munaasabadan waxay ahayd mid beelweynta dhulbahante ee degta deegaanada waamo la isku yiraahdo ay ku soo dhaweynayeen caaqilka guud ee faarax garaad ee deegaanada waamo caaqil khadar daahir jaamac. munaasabadda waxay ka qabsoontay duleedka magaalada Kismaayo. waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo, ugaaska guud ee beelweynta harti ee waamo, isimada dhaqanka, qaybaha kala duwan ee beesha ee ku nool deegaanada Jubbaland. ugu horreyn waxaa munaasabadda faahfaahin guud ka bixiyey waxa ay ku saabsan tahay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Jubbaland Ciidiid Suleymaan Xaashi oo ahaa mas'uulkii dhigay munaasabadda gogosheeda. gogoshan anigaa dhigay waxayna daba socotay gogol ka horreysay iyo barnaamij hadda muddo aan u malaynaya 3 bilood inay dhan tahay aan ku hawlanahay. sidaad ka warqabtaan bishii November ee sanadkii hore oo hadda November-teedii kale aynu joogno khilaaf ka dhashay dhulbaante dhexdiisa oo waliba deeqooda faarax garaad aan hormuud u ahayn baa dhulbaante ka dhex jiray. muddo ay arrintaas jiitamaysay muddo 3 bilood laakiin ku siman waxaan ka shaqaynaynay oo aniga iyo reerka afka aan ku dhuftay oo dhan dad badan oo waxgaradkooda ahi aanu ku hawlanayn khilaafkaas inuu dhammaado. dadkii isku khilaafayna qof la isugu geeyo iyo guruub waxay ahaadaan. alxamdulillaah rabbil caalamiin wuu noo soo dhammaaday. waxaa intaa dheeray intii barnaamijkaasi jiray waxaa dhintay caaqilkii reer Yuusuf Hayga Abukor, ilaahay u naxariisto, aan faatixada u maro, jannadii ilaahay inuu geeyo. tabdiilkiisii baa muddo hadda mootan yahay. waqtigaas intaa aanu iskhilaafsanayn iyo sidii loo bedeli lahaana hawl naga maqan bay ahaydee hawshaasina way noo soo dhammaatay oo waxaanu isla qaadanay inaanu caaqil u dooranno khadar daahir. gogashii tan ka horreysay oo faarax garaad geedkan aan ku shiray waxaan shaacinay khadar daahir inaan isla garanay inuu caaqilka faarax garaad na hogaamin doonano. faarax garaad waamo marka aan arrinkaas si aan saxaa qabaa. waxaan kaloo samaysanay xeer waamood oo faarax garaad waamo ay rabaan inay ku dhaqmaan. xeerkaas iyo shaacinta caaqilkaas maalintii aanu geedkan ku qadaynay annaga oo shifidaa reer faarax garaad ah. gogoshan waxaan ka sheegay gogosha tan ku xigta in dhulbahante aan gogol u dhigayno ugu yeerayno geedka. dhulbahantaa soo ajiibay maanta ee goodkan fadhiyaa aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinayaa. waxaan rabaa marka in aan ku soo dhowaado warkayga oo idinla maragsado. waxaan dooranay horta khadar baanu u dooranay caaqil oo annagu aan soo dhammaysanay idinkana idiin sheegaynaa in aan caaqil u soo qaadano inaad nala qaadataana way koodsan. waxaa intaa dheer doorashada caaqilka aan dooranay xeer aan ku dhaqmaynana waa dooranay oo isna wuu noo yaalaa inaan idinla wadaagnana waa. haddii shalay annagu aanu iskhilaafnay oo dhulbahante intii kalena ay dala joogeen waxnana kala odhan kari waayeenna maanta waxaan dhulbahante u haynaa waxay wax nagu kala odhan karaan oo xeer oo aan samaysanay oo berri ciddii ka leexatay war idinkaa waxaan samaystay oo shalay noola yimi iyo xadhiggii shalay aad isku xidheen baa idinku xidhan idinaba dhaqanka. intaana waa idinla wadaagina haddii ahayd. farxad bay inoo tahay maanta inaynu geedkan innagoo nabad qabno oo caafimaad qabna kana shaqaynayno wanaag iyo isku duubni inaynu isugu nimaadno. bacda alfarxa waxaan ugu horraysiinayaa caaqilka cusub khadar daahir. waxaan leenahay khadar soo dhowow. waxaana shubkaaga iyo shaacintaada ilaahay baa wax aqbala waa aqbal. shakhsiyan aniga anoo ah xildhibaanka guud ee dhulbahante Jubbaland waa qabiilkii. dhanka kale nabadoonnadii
iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen caaqilka guud ee ay yeesheen beesha faarax garaad ee dega deegaanada waamo. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa beesha halkan gogasha dhigtay naguna casuntay kuna shaacisay nabadoonka khadar daahir ka reer ahaanna waa idinla qaadanay waa nabadoon aad soo doorateen beesha faarax garaad waana idinla qaadanay anigoo ku hadlaya afka maxamuud garaad. waan salaamayaa beelweynta dhulbaantay halkan isugu timi dhammaanteed. waxaan si gaara oo khaas u salaamayaa beesha gogasha dhigtay ee faarax garaad. intaa ka bacdi gogashan macnaheeda waa fahansannahay. waxaa lagu shaacinayaa nabadoonka faarax garaad. muhiimadda ugu weynee meesha taallaa horta waa taas. khadar daahir jaamacana horena waan usoo wada shaqaynay. haddaan beesha cabdi garaad nahay annagu waa qaadanay waana la shaqaynaynaa insha allah. aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa xafladatan cidda qabatay wasiirku ugu horeeyo iyo cidda soo ajiibtayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. markan saddexaad waxaan ku faraxsanahay inaan nabadoonka ximaamadkiisana aan taagnahay oo goobjoog ka ahay. iyana aad baan ugu faraxsanahay. waa munaasabad runtii qaali ah. waxaan u mahad celinayaa beesha gogasha noo dhigtay oo ugu horreeya wasiirka nabadoonka waxgaradka gogashaan dhigtay sharafta badan iskugu yeertay reerka waan ugu mahad celinaynaa. intaa markaan ka gudbo anigoo ku hadlaya afka beesha harti nabadoonkii waa qaadanay waa idinla qaatay waa soo dhoweynaynaa. ayaamahan wuu nala shaqaynayey waa la shaqaynaynaa. dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan fadhida odayaasha dhaqanka nin garboodka waxgaradka iyo dhammaan beesha dhulbaantay halkan fadhida ee maanta u madlan nabadgoonka guud ee faarax garaad in halkan lagu shaaciyo. aad baan u soo dhoweynaynaa waana ku faraxsanahay anoo ku hadlaya haweenka dhulbaantay magacooda. ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey caaqilka guud ee faarax garaade waamo caaqil khadar daahir jaamac isagoona ka mahad celiye cid kasta oo qaadatay aqbashayna caaqilnimadiisa. tolku aad buu mahadsan yahay waan u mahad celinayaa tolka ilaahay baa mahad loo mahad celinayaa. kuwii jifada ahaa ee geedkani keenay anigu iska maana ee hoose ee magacooda lagu celcelinayo waan u mahad celinayaa ee sababta u ahaa. tolkan guud ee meeshan la igu keenay igu qaatayna waan u mahad celinayaa. ilaaha mahad iskale.